maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay tababar muddo 3 xisha ka socon doona jaamacadda Golis ee magaalada Burco kaasoo lagaga hadli doono tayada waxbarasho iyo sidoo kale maamulka kaasi oo ay ka qayb galayaan guud ahaanba maamulayaasha ka socda dugsiyada sare ee magaalada Burco waxana tababarkani maal gelinaysa jaamacadda Golis fariicada magaalada Burco gudoomiyaha jaamacadda Golis Professor Cabdixakiin Maxamed Cabdillaahi ayaa ku dheeraaday sida jaamacadda Golis ay diyaar ugu tahay dhiirigelinta iyo inta aqoonta gobolka Togdheer barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ka caawino maamulada iskuulada ee hawsha badan ku jira ee runtii shaqada ugu culus ee dalka ee gobolka marka loo eego waxbarashada primary-gu waa fudud yahay jaamacaduhu iska fudud yihiin inaan anaguna la qaybsano xilliyada fasaxa oo aanu wixii marka macluumaada la siin karayo marka la siiyo xog u saar lahayn kulliyadda education oo aan u heli lahayn in maamulayaasha aanu siino koorsooyin education-ka oo ama diploomooyin ah ama heer degree ah laba lood baan ka saarnay intii burcaan joognay laakiin waxaan rajaynaynaa hadda inaanu diyaarino inaanu qaybta macallimiin sida loo soo saari lahaa idinkuna inaad ku dhiirigelisaan ardayda marka ay soo baxayaan marka waxaan rajaynaynaa haddii la yiraahdo inaanu hadda maa jaamacadda Golis bal barnaamijka aanu kala shaqeyno si frontiera oo mutadawacnimo ah aan idinkala shaqeyno seminaarkan markaa sadexa cisho hadduu ilaahay iraado waxaa laydin siin doonaa kale shahaadooyin markaa kulley wixii aad qaateen muujinaya gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashi ayaa isaguna u mahadnaqay jaamacadda Golis iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaatay tababarkan socon doona muddo 3 cisho dib waxaa kaloo isnaan u mahadnaqayaa guud ahaan jaamacadaha Golis gaar ahaan jaamacadda Burco qaybteeda Burco oo wakiil ka yahay odayga Cabdixakiin aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wax badan oo runtii ay nala qabato ka waxbarasho ahaan guud ahaan waan uga mahadcelinayaa hoos u eegaan wixii ay wax ka tari karaan ay ka geystaan waa qorsho ku qotomay inaan isku xidhno tacliinta heerkeedii sare iyo heerkeedii dhexe inaan isku xidhno oo tababarada iyo waxyaabaha aynu u baahanahay aynu markaa u doonano jaamacadaheenna maadaama ay imika muddo shaqaynayeen maadaama ay imika muddo maaragtay capacity-gooda uu dhismayey waxaa sanadkan markaa qorsheheennu yahay guud ahaan ka waxbarasho ahaan inaanu kor u qaadno dhisidda akhlaaqiyaadka ardayda inaanu dhisno dhisidda tayada waxbarashada inaanu kor u qaadno inaanu culayska sanadkan saarno bal sidii aynu kor ugu qaadi lahayn in iskuullada sekondariyadu ay noqdaan iskuulla ifaya dad ifaya ay ka soo baxaan macallin iyo arday akhlaaqiyaadkiisu ay dhisan yihiinna ay markaa isugu yimaadaan si uu soo saaro markaa dadkii loo baahnaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafuq ayaa isaguna u mahadnaqay jaamacadda Golis iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada Soomaaliland waxaa laydin sheegay ama tababarka laydin sheegayaa insha Allahu ta'ala inaad weelaysaan sidii aad u gudbin lahaydeen ama aad ugu manage garayn lahaydeen iskuulladana inaad insha Allahu ta'ala falankeeda gashaan sida maamulka ka dhawaajiyay gudoomiyuhuna inay isku xirtaato cid kasta oo isku xirfada ama muxuu ahaa Ilaahay ku tilmaamay wasaaxiibil jambi inay isku xirnaato waa shay runtii laga maarmaana Khalil Barrawran TV-ga qaranka Somaliland magaalada Burco.